Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabteyda qaali ya soo dhawaada, maanta waxaan noo wadaa chicken aan ofinka ku sameeyo insha allah, iyo chipsigiisa oo aan ofinka ku sameynayo haduu ilaah yiraahdo. Marka hadda waan dhaqday, kadibna dabkan saaray, biyaan kusoo yara kariyay, waan kala soo baxnay hadda insha allah. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa waxyaabaheenii aan ku dardarsan lahayn, spiceskeenii aan ku darsan lahayn ayaa halkan ku diyaarsanayaa insha allah bidnillaahi kariim. Ma wanaagsana mar walba chickenka ama jibsiga in saliid un lagu shiilo. Ofinka ayaa ka caafimaad badan adigoo ku sameysta oo ku karsada ama ku dubta. Marka wixii saliid mar walbana ma u fiicno in lagu sameeyo insha allah. Marka hadda halkan waxaan isku dardarsanayaa xawaashyadeenii, maraq digaag, xawaash isku dardar ah, allahuma istacaali. Maxaa kale waxaan kaloo ku darsanayaa xawaashka loogu talagalay chickenka ama digaaga loogu talagalay, in yaroo basbaasa insha allah bidnillaahi kariim. Intaas ayaan isku qasanaynaa iyo liin dhanaan haduu ilaahay yiraahdo. Kadibna dusha ayaan kaga darsanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. Wax yar oo waxaan ku darsanayaa sokor ah, aniga waxaan jeclahay in yar oo sokor inaan ku daro markaan waxyaabaha ofinka gelinayo, si yaroo qurux badan uu kaaga dhigayaa maasha allah, oo kalar yaroo qurux badana. Sokor kasoo dhadhamaysana maaha qaandada afkeeda hore, adi qaando mugeed aan ahayn, qaando barkeed camal ah ayaan ku darsadaa. Haduu hilib yahay, haduu digaag yahay, waan ku daraa, intaana kaluunka ka ahayn. Marka hadda intaas ayaan isku qasanaynaa insha allah bidnillaahi kariim. Liinanaantaas ayaan ku qasanaynaa haduu alla yiraahdo. Wax saliida loo dhaweynayo maleh, waana arki doontaan sida uu kusoo baxo haduu alla idmo. Jeexaas liinta ayaan ku wada dhameynayaa insha allah. In yar oo biyo ah ayaan ku darayaan kula qasayaa, kadibna digaageenii ayaan dusha kaga shubanaynaa. Asxaabta igu xiran waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, noo laa gareeya, noo sheer gareeya insha allah, waana ku mahadsantihiin. Asxaabteyda hadda waxaan ku darsanayaa chickenkeygii oo aan kusoo ritay dhaladeydii aan ofinka la gelin lahaa. Waxaan ku darsanayaa spiceskeygii aan soo qastay insha allah. Saas ayaan ugu gudgudinayaa haduu alla yiraahdo. Kadibna waa noo diyaar. Ofinka ayaan gashanaynaa oo 250 noo ah, kama gaabinayo, balse mar walbo waxoogaa markuu ku jiro daboolka ayaan ka qaadayaa, waan gidgidinayaa. Saas ay tahayna dabka kor iyo hoos ayuu u yahay, marka inaad ka warhaysidna way wanaagsan tahay. Maadaama aadan bac dusha ka saaraynin, haddaadan dabool kale dusha ka saaraynin, waxaa fiican inaad la socotid, bikoos dabka iyoobu wuxuu ka dhigayaa yacni wax oo wuxuu ka dhigayaa kaa gubanaya camal. Haddaada ilaalin oo ka warhaynin, wuu qalajinayaa ciyuuba, hadduuna dabool lahayn. Marka hadda markaan ofinka gelino insha allah, waa laga warhaynayaa 20 daqiiqaba ama 15 daqiiqaba bar ayaa la rogrogayaa oo la gedgedinayaa, dhinac loo gedinayaa insha allah. Hadda waxaan ku darsanayaa kamsar, ina ii carfiso ayaan rabaa insha allah. Intaas kamsarada ayaan ku jarjaranayaa, jeex yaroo barbarooni iyo xabad basalna waan dhex dhiganaynaa insha allah bidnillaahi kariim. Caraf ayaan ka rabaa iyagana, maasha allah, hadhow chicken carfaayo kaala arag ah ayuu kusoo baxayaa haduu alla yiraahdo. Asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan ila socda. Asxaabta cusub waxaan leeyahay haddaana soo booqataan subscribe-ka noo saara, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan. Asxaabta igu xiran waan inayga mahadcelinayaa insha allah. Halkan waxaan kusoo shubanayaa hadda jibsigeygii, isagana sixni kaloo dhala ayaan kusoo shubtay. Saas ayaan ugu shubayaa, wax saliid kuma daraayo, sidaas ayaan kula gelinayaa isagana ofinka insha allah. Labadoodaba hal mar ayaan isla gelinayaa, midba dhinac ayaan dhigayaa insha allah. Siduu kusoo baxo jibsigeenaasna waad arki doontaan, wax saliid uu u baahan yahay male, sidan ayaana ka caafimaad badan. Asxaabteyda hadda waad aragtaan, ofinka ayaan wada geliyay labadoodaba, midba dhinac ayaan ka dhigayaa, waan ku riixayaa, meeshaas aan ku daboolayaa insha allah. Hadda waxoogaa ayuu ku jiray digaageenii, waan rogroganaynaa insha allah. Dhinac kale ayaan ugedgedisanaynaa. Digaag yaroo qurux badan, chicken yaroo qurux badan oo aada u macaan ayaa kaaga soo baxaayo. Markaas la socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Jibsigeena hadda wuu noo yara bislaaday, laakiin in yar oo 10 daqiiqo camal ayaan sugayaa insha allah, si uu igu soo yara gaduudto, si yaroo qurux badan igu soo noqdo insha allah. Asxaabteyda qaaliga, waa kanaa jibsigeenii, sidaas qurux wax saliid ah laguma shiilin, ofinka ayaa lagu sameeyey maasha allah, sidaas aad aragtaan oo quruxda badanna ayuu kusoo baxay, caafimaadna ah. Chickenkeenina waa noo diyaar, isagana waa kanaa maasha allah tabaarikallah, sidaas ayuu isagana kusoo baxay. Caraf kaala arag lagama sheekeyn karo carafdiisa,
waxaan ku iri laftiisa iska qabso iska cuncun waaye raashin baadaano ku cunin jibsigaagana iska cun in yaroo salarna iskaga cun haddaad doonto haddaad doontana bariis yar u karso geeska saaro maasha allah tabaarak allah haddaad ka heshaan like share and comment assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda.